بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملك الدنيا دعالة ذكر جوكتان ومركة إيو آيرو تي في إيو برنامج كيني عم بحي أرليا مانتا أرليا مانتا وحنك سوق هذا دونا قضاء بدورة رنتي أو أينو كجاه لدونه أرمها جودة عن أرليا جارهان قبل كا أفضل إيو نواحي جيسا برنامج كوا حيو مرتيا دكتور عبد الرحمن دكسية وكندي جوجا إيو وري إلياس أداوي وجوجا دلك السويدن سو دوين كده بخيارته waxaan dalka ku soo dhaweynayaa ama golaha ee doktorka doktore su'aashayda koobaad waxay tahay bal wax inooga taabo adoo soo koobayo faraqa u dhaxeeya Soomaalida hore sidee u fakarayeen iyo Soomaalida maanta soo dhawow Bismillaahir Rahmaanir Rahiim wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam marka hore wa salaamayaa adiga oo ah hoggaamiyaha ama aan noqon karo journalist free journalist investigation also wa salaamayaa Mr. Elias oo ah raafti gala qayb qaadan si barnaamijka tamaa taxanayaasha ama ku taxan in magaranaysa bartan iyada ama TV-ga Nairo iyagana waa salaamayaa waad ku maashantii baalaynta ku taxajin haddii aan u gudbo su'aashaada oo u daadago iyagoo isla isagoo waqtigu inagu yar yahay ogaano soo koobaya Soomaalidu hor horta waxa weeyaan waxa ahaayeen Soomaali de waqtigi ka horreeyay diinta ka hadli maayo laakiin tii ka dambeysay dad muslima oo waxa weeyaan diinta Islaamka haysta kulka boqortooyoyin iyo saldalada iyo ugaasho kala laha dadka qaarna ay haayeen dad ku hoos jira saldaladaha dadka qaarna ay haayeen dad ka baxsan saldaladaha soo iska magaraysa qowlishita marka Soomaalidii hore marka dhinac ka eegno wax weeyaan taxanayaashii istaba yaalay waxa ka mid ahaa in xoolaha la iska qaadi jiray in fardaha la iska dhici jiray in geela la iska dhici jiray ba ka mid ahaa laakiin waxyaabo waxa jiray ahayd in ceeb ay ku ahayd inay sameeyaan Soomaalida magaranaysa qabiil maadaama qabaailo loo kala fadhiyay inay ku sameeyaan dadka ay ka adkaadeen ama wax weeyaan meelaha ay jabiyeen sidoo kale umuldu wax dumar kale ma taaban jirin ciyaalka lama taaban jirin marka xoolihii geelii la iska qaadayay iyo waxyaabihii waxyaabay ku imi jireen maxaa ka mid ahaa marka geel la soo qaado kale haddana waa la fikirayaa waxa lay maanta barwaaqan joognay ku duul laaba la isweydiinaya marka saas la isku duuli jiray xoolaha la iska qaadi jiray marka intaasan ku soo koobay horta sawirka in Soomaalidu hore ay Soomaali weerar isku wada ah laakiin haddana wax ka xishoon jiray oo lahaa ixtiraam iyo xishood lahaa weerarkoodu waa Soomaalida maanta geel ma jiro oo waynu ognahay laakiin geeligu wuxuu isku bedelay intii ka dambeysay dawladdii Maxamed Shaad Bare markay burburtay in 1991 in la sameeysto sidii baa loo degan yahay wadareerihii baa loo degan yahay laakiin geeli la iska qaadayaa wax noqday siyaasad in siyaasadaha la iska boobo oo siyaasad baa la isku dhacaya siyaasad baa la isku qabeenay lagu qabsanay meel siyaasad baa lagu xakameynaya qayb marka Soomaalida maanta taagan waa taas wax weeyaan geeloogii uu noqday siyaasad geeloogii siyaasad noqday waxyaabo far badan oo wax weeyaan dadka qaar ay dareensan yihiin ba jira magaranaysa waayo wax weeyaan waligeed ba ama mataqaana marka de weerar dhaco ama magaranaysa ama geel la iska qaado kale waa laga daba jiro geel wala soo dhicisan jiray wala soo xishan jiray marka waxyaabaha faraha badan leh maanta ka jira Soomaaliya waa siyaasadihii baa la iska dhacay siyaasadihii baa la iska dhacay waxa halkaas gobol qaniya oo siyaasad ahaan la dhacay dee iyo gobol wax weeyaan magaranaysa desert area ama industrial area oo dry land oo qolada magaranaysa land ka ma hay landing ka ama materialka oo kamid tahay goldka iyo magaranaysa iyo dahabka iyo waxa soo dhanba oo meel dhahan oo magaranaysa in siyaasad ahaan lagu dhacay shabeelooyinka hoose iyo jubooyinka iyo dhulkaas oo kale waa siyaasad baa lagu boobay waa siyaasad ahaan baa lagu boobay waa geeli la iska qaaday marka Soomaalidii hore maadaama geeli dhamaaday tan imikana waa in aynu fahanno inay tahay geela la iska qaadaya siyaasada oye aad baad maasan tahay wariye Ilyas barnaamijka Arliya maanta maadaama uu yahay si gooni ah waxaan uga hadlaynaa deegaanka Awdal iyo Nawaaxigeeda bulshada Arliya ee deegaanka degan waxyaabo badan oo ay ka tabanayaan ka cabanayaan baa jira oo noloshooda ku gadaaman waa maxay baad isleedahay halka waxa ugu dhow ee bulshadaas ku horumari karto soo dhawow wanda way bismillaahir rahmaanir rahiim wa in salaam dhamaantiin ba shacabweynaha ku xiran ee TV ee ummada Soomaaliyeed dunida caalamiga ah jooga aad baa in salaamay marka labaad saaxiibka doktorkana aad baan u salaamay Faisal Abruuna oo wariyaha ee TV na aad baan in salaam dhamaantiin ba hoosadaan uga digo bulshada heer Awdal aniga waxaan isleeyahay waqtigii waxa la joogaa ay ummadani xadaaradeedii iyo ilbaxnimadeedii ay la soo noqon lahayd su'aashaas dhinac kasta waan ka fiiriyey waan ka eegay waayo aan qurbahanan joogaa Soomaali waan fiiriyey dhinacay u socoto xaggee u jeedo
heer awdal maanta waxaa loo baahan yahay qoomiyadda gudi-goosiyo xadaaradihii lagu soo baxsaday. Maanta waa loo baahan yahay in ummaddooda ay dhabarka saaraan sidii ay u badbaadin lahaayeen una meel ugu urursanaan lahaayeen si ay mowjadaha maanta dhacaya si ay uga badbaadaan. Haddii taa la waayo, waxaa laga yaabaa mowjadahaas kolba dhinac u cararaya inay dadkooda iyo shacabkooda raacaan. Marka waxaan aaminsanahay bointiga maanta aad ka hadlayso inuu yahay waqtigeedii in la joogo, in ummaddan la badbaadiyo oo laga badbaadiyo mowjadaha afarta hareerood kaga socda ee ummadda Soomaaliyeed inta fanaaruq ay noqotay xuduudaha meel kasta adduunka. Macnihii waa waqtigii loo baahan yahay ummadda reer awdal inay noqoto xadaaradeedii dib ugu soo noqoto iyo ilbaxnimadeedii. Ilbaxnimadeedii aqoonteediina waa la hayaa, deganaashaheedii iyo nabadeediina waa la hayaa. Ummaddu way isgaadhay. Waxaa loo baahan yahay in loo saro kaco maanta si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed wixii ku dhex nool gobolka awdal iyo madda gudi-buursi. Dhammaanba waqtigeedii waa la joogaa baa isle anigu waana ka baxay hadalka. Aad baad umahadsantahay doctore, isla su-aashaasi ku soo dhawow. To qowmiyaddan gudi-buursi ma garanaysaa xadaaradda guunka haysataa? Waxa weeyaan daan ognahay ilaa adal imbayar ilaa iyo ma garanaysaa waqtiga ingiriiska wuxuu dhan waxaynu ogsoonnahay in ummad xadaarad badan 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 ay ku duhan tahay ay tahay oo genetical xataa waxa weeyaan ma garanaysaa u ah dad civilization ama ilbaxa. Taasi waa tan keentay ina dadka ay jaakalili u yihiin inay qalinka u qabtaan oo ay waxbaraan. Waa ta keentay maanta inay ka xishoodaan oo waxa weeyaan waxa uu qaadanayo oo weliba si qaawan loo qaadanayo ama si qaawan meeshii ma garanaysaa loo boobayo inatow ka xishoodo isu yidhaahdo waxa u diidaysa dee aqoonta xadaaradda waxaan oo dhan ba ayaa kontroolaya qofkan bini'aadana. Marka qofku markan uu wax samaynaya qaladana waxa weeyaan dee horta aqoonliyuun baa u geynaysaa oo aqoonliyuu markuu aqoon laayahay de waxaan isla saxsan yahay isku haystaa. Laakiin markuu xadaarad uu royal family kasoo jeedo waxyaaba badan buu ayaa xakamaynaya oo kamid ah ruulkii islaamiga ahaa iyo boqortooyooyinkii laska dhexlay ee uu kim. Marka qoomiyaddan gudi-buursi ee maanta hareeraha ay joogno sida haddii loo eego Jabuuti iyo maanta Soomaaliya inta degan iyo inta Itoobiya degan dadka ay la degan yihiin waa dadkay macalimiinta u ahaayeen ay noloshana u bareen. Iskadaa waxay bareen sida dharka loo xidho, maaha keliya un waxa weeyaan sida dharka loo xidhay bareen oo waxa weeyaan ummadda loo soo dhex galo. Marka ummadday gacanta qabteen abaalkii may helin, abaalkii may helin. Laakiin waxa loogu guday maxay abaaldaraa loogu guday, waxa loogu guday waxa weeyaan in waxa weeyaan hadduu alla kuuroyan system iyagoo gumaystigii ma garanaysaa Faransiiska iyo Ingiriiska iyo xamaaradii ama dhergigii la kala socda in lagu boobo siyaasadoodii, in waxa weeyaan dhulkoogii lagu boobo, in waxa weeyaan la yidhahdo kan noo xidha kana maxay ka dambeeyey waxyaabaha faraha badan le ka dhaca hadda sida Jabuuti oo kale in 94-kii waa la wada ogyahay intii wax la sameeyeyna haddana dad khaasa loo xidhxidhay. Maantan maanta ah oo waxa weeyaan ay taariikhdu qoyan tahay 2011 qaraxyo ka dhacay Jabuuti waxa weeyaan cidda lasoo dhejiyey waa la ogyahay in waxa weeyaan dad gaara oo weliba qowmiyadda ma garanaysaa degan gobollada awdal iyo selel iyo Itoobiya Jabuutiba in lagu magacaabo. Markii dambena ay xagga dambe ka caddaatay ay noqdeen dadkii waxaa ka dambeeyey in iyaga dadkooga ehelkoogii u noqdaan. Marka qoomiyaddan maxaa u danahbaa meesha taala? Waxaa u danah gobol state gaar u taagan oo federaalka calankiisu ka taagan yahay, isla markaana xeerasha federaalka u dhigaya maamul hooseedka u madax bannaan, u madax bannaan baarlamankiisa, kala dambeyntiisa iyo haykalkiisa dowladnimo u madax bannaan 18-kii gobol ee Soomaaliyana ka mid ah waxa weeyaan hadduu alla kuroon yahay wax la qaybsanaya. Marka waxa u dan ah waxa la dhiimaha waxa u dana waxa umusha u dana. Marka innaga maanta oo ah aanahay qowmiyadda gudi-buursi waxaa u dan ah inuu state gaaro oo keligii taagan noqdo oo ka mid ah federaalka Soomaaliyeed. Waayahay state gaara marka uu noqonayo daruufaa jira gobolka awdal waxa uu ka tirsan yahay Somaliland, dad badan oo reer awdala waxay qayb ka yihiin madaxda Somaliland. Daruufahaasi xagee laga marayaa? Sideese loo xal loogu helayaa? horta waxa weeyaan abrona waa mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Maanta waxaan ogsoonahay aniga ahaan waxaan ogsoonahay from 1991-kii waxaan la sheegay heshiiska nabadaynta si u yaalla xataa heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis nabadeed oo in bulshadu saddex arrin baa la unbaaba ahayd bada in la istilin, in ganacsigu si dhex maro dadkuna inay heshiis haadaan inta ay galeen dagaaladii sokeeye ka bacdi intaas ahayd. Marka aniga intaa ay jirto doodaas aad sheegaysa leedahay walaalkaaga maanta ka tirsan Somaliland maxaa ku qadceynaysaa inay state gaara u noqotid? Waxaan leeyahay maalintii lagu biirayey nidaamkan meesha ka jiray isaga ah iyo maanta keebaan aan horumar ahay.
waqtiga waxaan ahaa ninka waxaan ahaa dekadiisu shaqayso, seelax shaqayso, lughaya shaqayso, beenyada dhoofiya, xoolaha dhoofiya, wax kasta kala soo dega dekadaha iyaga ah, walow macmal ay ahaayeen oo laashi lagaga soo guray doonta una soo gaari kareen xeebta, haddana shaqaynayay baan ahaa. Waxaan ahaa ninka ay shaqaynayay airboardkiisu ee waxa weeyaan every 2 hours Jabuuti, cadan, meel kasta diyaaraduhu ay ka imanayeen. Marka Soomaali oo kale sidoo kale hayaas, marka waxa weyaan Addis oo kale oo iyaduna hay-aduhu inta badan ay ka soo degi jireen. Ninka airboardkiisu ay shaqaynayeen baan ahaa. Waxaan ahaa ninka si fudud ganacsigiisa Itoobiya iyo kan oo Soomaaliya ay isku xidhan yihiin, isaga oo marka waxa weeyaan si fudud u kala gudbaya oo bulshadu ma garanaysaa ay. Waxaan ahaa anigu waqtiga markii Burco iyo Hargeysa masbaca iyo jiibka laisla dhacay, waxaan ahaa ninka iskuul xaadiraya ee buuq qaadanaya ee tegay dowlad ma marka, laakiin systemkaas anaa samaystay. Waxa weeyaan marka anigu waxaan leeyahay walaalkayga maanta ka mid ah meesha uu laanta la sheegayo, waxaan leeyahay maanta maxaa kuu kordhaysa, maxaa kaa dhimi. Dadku waxay sheegaan nabad inay meesha lagu hayo. Nabad laguma hayo. Shalay toole markii laisleynayay oo waxa weeyaan jaarkeena uu dabku ka dhacayay, de nabad baan ahaa anigu. Nabad baan ahaa, waxa weeyaan wax hub isku ridaysay messenger, taas waa taa. Tu labaad baa taalla meesha. Dhaqaalahayga hoos buu dhacay, dekadahayga waa la xidhay, airportkayga waa la xidhay, hay-adihii ugu badnaa oo gobolka markaa aan odhan karo waqooyi meesha ay joogeen oo markaa aqala karaystay oo shaqaale u qortay oo waxa weeyaan waxa ugu yar waashmaanku kharash ka soo gelay iska daa baabuurta iyo tagaa sida ay kareynayaan, waxa weeyaan way kaceen, toos bay u kaceen. Marka aniga waxba iga dhacay, laakiin maanta hadday sideeda gaara noqdo maxaan u hayaa weeyaan walaalkayga meesha maanta ku qanacsanay dee arkayaa 4 qof ee uniformka gashanay oo bjacda ciyaaray, maxaan u hayaa weeyaan. Waxaan u hayaa waxa weeyaan 18 gobol ee Soomaaliya fan baa la bixiyaa oo ah diplomacy, ama ha noqdo ha noqdo dowladaha hoose wixii laga qaado oo tacashuuraadkii ha noqdo, ama ha noqdo fan dibadda inoogu yimid oo World Bank iyo NSF iyo waxyaabaha kale maganasa caalamka lixaad ay dadku ku soo caawiyaan. Marka anigu waxaan u madax banaanaanayaa, waxaan u madax banaanaanayaa fankayga tooska gobolka ugu sab. Maanta faakiska kasoo dhaca kaba soo qaad WFP buu faakis kasoo dhacay, leeyahay wax lagu caawinayaa beeraha. Maanta waxa weeyaan waqooyi Soomaaliya dadka degan faakis baa soo dhacay, faakiska cidii uguma jirto. Waxaa la odhanayaa intaasoo reer baa iskale already dhinac baa loo dhigaya. Okay, trigalaamku soo dhacay, siyaasadda meesha lagu karinayo, meesha wax lagu qaybsanayo ma fadhiyo. Waad ogtahay waxa weeyaan kuwii u dambeeyey maanta xisbiyada isku sheegayay markay laaywaan heshiinayna, saddexdii nin ee maaleerka habaa galay oo xafiiska soo hoosta kasoo xidhay. Xataa ku-xigeenadoodii oo mid uu dhulbaanta yahay labana ay gadabuursiyiin kamay qaybgeli. Marka igama ahaa yacni waxa weyaan maxay ugu qaybgeli waaye, laakiin waxaan leeyahay waxba kuma haysaan. Laakiin anigu waxaan u hayaa maanta inay madax noqdaan, inay baarlama samaystaan 45 ah oo waxa weyaan ka badan oo waxa weyaan saddexda u kala fadhiyaanba intuu doono kusoo libinlaamaya, inay samaystaan ciidankooga u khaasa, inay federaalka la wadaagaan saddex wasaaradood ay awoodda saaraan inay join ku sameeyaan, ama siduu fadraa ku dhagay xeerkiisu oo ah wasaaradda arrimaha gudaha, booliska iyo sharciyada iyo waxyaabaha maxkamaddu isku xukumayaan inay kala mid noqdaan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo amniga iyo waxyaabaha lagu hagaya ah oo de hoos imanaya booliska hoos imanayo, laanta immigrationka oo waxa weeyaan ama aan odhan karo wasaaradda foreign ministry oy baasaboorkooga isticmaali doonaan maadaama federaalka ay ka yihiin, lacagta oo ah marka finance ministry-ga oo lacagta oo qalaad ama lacagtii Soomaaliyeed ay isticmaali doonaan gobolka isagu gobolka gobolka Awdala, iyo sidoo kale wasaaradda difaaca oo ah in ciidamada la isdhaafsado oo militariga qayb ka mid ay gasho central military-ga defineka oo Soomaaliya, adigana qayb ka mid a la keena meesha iyada. Calanka buluugaana oo kalasho, kayga stiidkaana oo kalasho, wax diidaya ma jiro. Maanta waxa weeyaan saan ogsoonnahay waxaa jira xeer la sameeyey oo xeerkaasna uu yahay xeer aniga iga xagliyey ama iga gacan bidixeeyey oo ah gobol iyo in ka badan. Xeerkaana waxaan qabaa in baarlamaanka la horgeyn karo oo la jebin karo ama mataqaana muushi laga geyn karo. Way aad baa mahadsantahay wariye Ilyas, arrinta uu ka hadlayo doctorka oo ku salaysay in gobolkan uu iskii madax banaanaan karayo wax uu qabsan karayo, ma ku raacsantaa adigu? Faisal, mar labaad aad baan ku salaamay adiga iyo doctorka. Hoos baan u degayaa wax yar in ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynahan waqooyi degan in waxaan xusuusino. Faisal, horta 1959 waqooyi waxaa burburiyey magaalada Hargeysa, goboladan waqooyi beesha dhexe 1959. Maanta Muqdisho wasiir Beelle iyo wasiir kasta oo maaragtay waqooyi ka tagaa mayna wala hadleen. Waxa waqooyi burburiyey waa beesha dhexe, iyo reer waqooyi waxa halkaa dhigeena waa beesha dhexe 1999.
in maanta jabhad baxday oo SNM-na dadkeena loo raaxleeyo, doktorka kasoo sheekeeyey dadkuna waa dhegeysanayaan, waana la qabaa fikirkiisaas oo in dib loogu noqdo uma baahno. Inta uu doktorku yiri dadku waa dhegeysanayeen, waqooyi waxay naga soo galay waxaynu u qabanay mooyaane ma jirto. Dekedaheenni iyo eriboodadeenni maanta way haawanayaan, sistamka iyo siyaasadda innagaa iska lahayn, nabadgelyadana innagaa iska lahayn, Soomaalilandna innagaa iska lahayn. Nimankan Hargeysa booday waa adigii uu arkayay shantii xildhibaane u dambeysay ee berbera lagu sasabay, xataa nin nagu soo celiyay ma jiro, Hargeysay ku haystaan. Marka sistamkan Muqdisho ee laynoo raxlaynayo iyo sistamkan Hargeysa horta waa isu keen mudun. Waqooyina waxay burburiyeen 1999-kii beesha Hargeysa burburisay. Maantana xamar maaragtay in qof reer waqooyi loogu hanjabo ama loo sheegto iskumaynaan soo gaadhnayn. Waqooyi koonfur baynu kala ahaan lahayn. Inta Hargeysa halkaa waqooyi fadhidana meel ma gaadhino, Muqdisho inta halkaa fadhidana dadku meel ma gaadhiyaan. Laakiin federaal haddii loo soo noqdo, federaalnimadu waxa weyaan sistamkan unbaa lagu jirayaa. Waqooyi gooni u baxayo been Hargeysa oo ixtiraaf la siinay, hadday caawa yidhahdaan xamar baanu tegaynaa, maxaa ka doonaysaan unbaa la leeyahay. Marka waxa weeyaan dhulkeena iyo dadkeena lagu boobayaa. Waxaan hadalka uu ku hadlay doktorkuna waa hadal xaqiiq ah. Waxa inaga soo galay 30 sannadood beesha Hargeysa, waxaynu inagu shacabkeena kasbanay qalinkeena iyo buuggeena iyo dekelaashaheena iyo nabadeena mooyaane beesha Hargeysa. Dekedaheenni baa faaruqa, eriboodadeenni baa faaruqa, dekedaheenni iyo wadooyinkeenni baa faaruqa. Anigu waxaan leeyahay 8 xildhibaan meesha ku jirta, waxaasoo dhan bayna dib uga soo baxaan. 5 xildhibaan berbere la siiyay in laga soo qaado, in dib loo xisaabtama waa waajib. Beesha Hargeysa waxba wadada yaree berbere ee Hargeysa kasoo gashay boorama oo waliba qabyaaladii iyo qurun iyo kala kaxayn nooga soo gashay mooyaane. Dhulboob iyo been waxaan ahay inuu faysal inooga soo gashay ma jirto. Shacabweynuhu waa ogyihiin, waa la xisaabtamayaa. Ninkaan xisaabtamaynin yarkeereyn aabib adiga arkaya waa xisaabtamayaa. 30 sano raggii meesha joogay oo boorama ugu tegaya Hargeysa hal maalin kama hadal xaqooga. Weli way la yaaban yahay wax isla kan muxuu la hadlayaa. 4 nuucaas loo baahan yahay oo maaragtay xisaabta isugu jiida. Dhul baynu isku biirsa, waxaan isku biirsanaa siyaasad, dhul iskumaynaan biirsanin. Soomaalilandna innaga iska leh, isaaq ma laha. Jabhad bay ahaayeen, boorama inoogu timiday, isdilaysay, dhurwaa ah, Muqdisho ka daran, gacantaynu qabanay, administration-kaynu siinay, siyaasaddaynu siinay, nidaamka baynu u dejinay, xataaradnimaynu ku siinay. Waxaynu u baahnaa waxayna inaan la soo noqono, inaynu noqono dad dhisan oo ku xisaabtami karaya gobolka. Gobollooda gobol iyo bar baynu leenahay. Hargeysa inuu degannahay, gobolka awdal inagaa shaqsi u leh, cidinala degan ma jirto. Waxaan markaa shacabweynaha leeyahay oo meel kasta dunida dacalada ka jira, war hal la xisaabtamo. 1999-kii halkii ay waqooyi dhigeen isaaq, ilaa maanta waqooyi uu joogaa, ilaa isaaq hor joogana oo beesha Hargeysana waqooyi meel tegi maayo. Ninka dhulbaad wuxuu aaminsan yahay waqooyi. Waqooyi waxaa loo rabaa in Hargeysa lagu haysto. Waa la diiday in la yidhaahdo ummad wax wada yeeshaan. Marka waxaan ku raacsanahay doktorka, waxba Hargeysa inagama soo gelin qabyaalad iyo qurun iyo kala qaybin mooyaane. 5 xildhibaanna waxaan jeclahay in laga soo celiyo berbera, dadku inay dib u soo xisaabtamaan, wixii siyaasada la isku biirsay dib loo soo kala noqdo. Hadalkana waan ka baxay, waana maasantii. Aad baad umaadsantahay. Gabagabadii baan ku shaqeynaa doktorkan marka lagu soo dhawaynaya. Doktora, waxaa jiro ururo xisbiya oo la furay ama xisbiya siyaasadeed oo la furay iraado iyo hablo qiyaastii lagu qiyaasay 17 gabdhood oo maalintii 16-ka Juun calankii baad Facebook-ka dhigteen, Twitter-ka soo geliseen, WhatsApp-ka dhigteen, lagu haysto oo lagu xirxiray. Bal arrintaasi waxaa kasii horreysay 50 gabdhood oo hadda ka hor sidoo kale lagu xiray deegaanka Gabiley iyo qaarna ilaa Hargeysa la geeyey oo cawra ahaa oo ciyaal iskuul ahaa oo jaamacadda dhiganayay. Maxaa arrintani soo celcelinaya qof calan meel soo dhigay ama meel wax kaga hadlay, iyo bal xisbiyadan ku soo dhawow? Kolley, horta waxaan ku horeynayaa balqeybta siyaasadda iyo xisbiyada la furayaan ku horeynayaa. Horta xisbi marka la furayo, nidaamkan meesha yaalla waa nidaam saan sheegay gacan bidixiyey oo dad gaar ah uu hiilinaya ama u janjeera. Taana waxa dejiyey rakhubaraca oo de siyaasadooda waqtiga ka mid ahaa. Ragga maanta xisbiyada samaysanayaana waxay ahayd inay waqtiga la dejinayay wax inay ka qayb qaataan oo yidhaahdaan tan waad nagu siraysaa ka joog, tan ma qaadanayno, sanay sax ku tahay, oo de jasdi la ciyaaray ama geemkii meesha ka socday inay dul fadhiyaan bay ahayd. Way noolaayeen, way joogeen, sanu baxay u ahaayeen. Marka waxaan leeyahay waa asxaabil kahfi, waa waqti dambada soo toosay baan u arkaano dadka hadda siyaasadda u cararaya, weliba xisbiyaan furannaa leh. Caddaynteeda kuu sheegaya,
meeshan sida saxda horta waa shan gobol soomaaliya de anugu soomaaliyada ugu dambeysay la aqoonsay waa shan gobol laakiinse in cigaal baa intu ka tegin meesha ka tegin hal gobol dhalay oo la yidhahdo saaxil lix buu ka dhigay marka waa cadaalad daradana dadaarkiisi waxa weeyaan nindhan oo reerkiisii gobol u samaynaya ina riyaali waa ku dhici kari waaye inuu hal gobol kusoo daro awdal oo sale la yidhaahdo uu deetana xilka ka deg uu ku dhici waaye wayu cuntay weyd waa waxyaabaan sheegaya qofku markuu yahay civilization ama ilbax u yahay inuuna samayn karin wax muuqdo qaawan taas waa taa marka xisbiyadan usoo noqonaya waxa weye boqolkiiba afartan inuu ka helo gobollada oo dhan abrono waxaan ku xasuusinayaa howl yaroo markii dib loo doortay in riyaale annagu waxaan ahayn dhalintii waqtiga kubadaha gobolka u saftay weliba speciali dee taageerayaashii faraha badnaa iyo qolooyinkii demokrasi buuga u fadhiyaan ka mid ahayn 2003 meelahaasi ahayd waxaan xasuustaa kubadihii la ciyaarayay waqtiga maalinta gobolka awda kubadda ciyaarayo iyo waxay noqonaysay gobolada kale oo dhan adeeg maalinta kubadda la ciyaaray waxay noqonaysaa gobolka awdal taageeriisa iyo gobollada kale ee meesha waqooyi degan oo dhan bay noqonaysay waayo waqtigaas sool iyo sanaa gacanka may soo qayb galeen oo ku fogay laakiin ta sokoa ka soo qayb geli jirtay iyagoo matalaya magaraansa gobollada kale ee ay maanta degaan dadka xartiga waxaan xasuustaa berbera iyo burca hadday laba gool iyo laba gool iska dhaliyaan oo macnaha kooxdiiba laba gool dhaliso in goolal ay ku hadheen gobolka awdal waxaan xasuustaa markaa jiijkii horena goolal baa la iska dhaliyay jeeskii dambena kuwii kala goolu sidaasiiba markaa ay goolashii ugu hadheen ree awda aroorti wasaaradda ciyaaraha markaa kolayga waxaa hogaaminayay gobolka awdal baa hogaaminayay weliba dhibaco fiican ku hogaaminayay markaa qoladii kolayga ciyaaraysana way xanaaqeen waxa hee maadaama meesha khiyaana ka dhacday de masi joogi karno waxa weeyaan walaaladay walaalkaa soo xiidu adiguna soo qoyso waa kelmadda laga haya qaasin dheere oo markaa baasiska iyo cabdidheeriyo hogaaminay wasiirku waxaan ka xasuustaa wasiirkaas wuxuu ku hadlay hadalladu wasiirka waqtigaa joogay ku hadlaan ka xasuustaa wuxuu yidhi doorashadii ina riyaale ma la soo celinaya markaasa la dhimay markaas yuhi saa taa loo soo celinay baa tana loo soo celinay kama lagama wada hadal baba ciyaarahan iyo dhalintan iyo waxyaabahan meesha ka dhacay iyo musuqa meesha ka dhacay lagama wada hadalba waxay isku marka axmed ismaaciil samater oo i have a big respect for his personal laakiinse waxa weyaan da siyaasadda aan kaga duwanahay oo ay tahay magaranaysaa bayn alardi wasama aan ku kala jirno waxa weeyaan intuu cirku u jiray u jirtaa xisbigiisu inuu soo baxo hadalkaha layga qoro sababtoo ah ninka ciyaar musumaasuqay ma kula tahay xisbi dhan oo masiru madaxa hogaansan buu soo saaraya ama xataa u doortay ku-xigeenka u ah khiyaamaya waa inuusaan aaminsanahay weeyaan waayo waqtigu u dambeysay oo in riyaale tartamayay oo xilka ka tegi doono waxaa dhacday in ninka hadda ismaaciil yare la yidhahdi waa raggii wax weyn kaambeynka ugu jiray waa ragga lacagaha badan lusaday weyaan waqtigaa xisbiga udub waxa weeyaan dhankan kalena xisbiyada ka qayb gelayay lahaa haddaynu saaqnahay ninkaan iska kaxayno xaggan kalena lahaa riyaalaha oon ku jirnaay waxa weeyaan lacagaha soo fastaxay marka waa dareemi kartaa qadiyadu meesha ay taagan tahay dadku way iska ciyaarayaan anu waxaan qabaa gobolka awdal stil they have dreaming waa riyo ku jiraan riyana waxa ka horreysa inaad seexatid inaad riyooti inaad seexatid baa ka horreysa marka waxaan qabaa guys waxaan leeyahay wake up wax noloshan hadda aad ku nooshiin dreamna maaha realityna maaha been baas ku sheegaysaa sababtoo ah waxa weeyaan ninka maanta hal gobol lagu soo koobay dhaqaalihiisii la lusaday dekad la ogoleyn la bixiyo seylc ugu dambeysay oo wax weyn majlis qiblateyn oo cusmaaniyadii ku xidhnaa oo safiirka turkiga u fadhiya jabuuti uu yidhi war meeshaasa rabaa inaan booqdo oo waxa weeyaan aan balka wardoon markuu arkay rafka iyo wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dhiso waddada aan dhiso waxaa la socday safiirka jabuuti uu fadhiyaa laanta a nin weliba isagana ay ka go'antay oo xagjir ah oo u yaqaana magaraansa gobolada dadka degan inuu yahay minority de way duubantahay youtubeada ku jirta isagoo le waa minority iyagoo minoritya haddana xil saarnay oon ka dhignay magaranaysaa madaxweyne ka dhignay annaga u ogolaanay hadallada noocaasa oo duuban baa lahaya marka maadaama waxaas oo dhan isgadaaban yihiin anu waxaan qabaa xisbigan waa waraaba utaag waraaba utaag hadduu yahayna ree awdalow deeniga goortan aan wax garan maayo qiyaamahan gacma ku samayska ummadda ku dhacay waayo waxa weyan qiyaamo markuu dhaco waxaa layidhi waa kan waalidka waalidku ka cararaya hooyada hooyada kaga cararaysaa ilmahaagaad ka cararaysaa walaalkaaba ka cararaysa lisaaxibiha waliakhiyaha waliashiira ma garanaysaa ya aayadihii qur-aanka suuratu cabasi ku jira ya system noocaasaa ku dhacay reerka oo gacma ku samaysa qiyaamihii ilahay keena maa waa gacma ku samaysa marka waxay fahmi laayihiin
war awoodda intan leego xusbi uu kusoo bixi karaa waa intay miyayna ka horin inaad power sharing aad tahay oo waxa weeyaan haddii waxan lagu ogolaan waayo wax ka dhacay ninka kaasoo horjeeda u ogaado inaan meesha inta lagu kala tegay u ogaado ma jirto ma jirto ma jirto. Marka waxaan u galayaa qodobka ah maanta gabdhaha la xidhay ee cawrada. Horto waqtiga bilaabmitaan kuu sheegay in buur ma laskala baxo. Awal waa la isxidhi jiray oo dee gobolka waa laisku xidhi jiray saldhigga buur ma laiskeen jiray oo haddii lasii yaabana dee kaa hoose waxa laisku dhaadhicin jiray ma garanaysaa jeelka hoose buurama. Laakiin waqtiga waxaan bilaabmay waxay waqtiga wa warbaxay ayuu ahaa. Oo weliba markaa haldoorkii reerkan la yidhaahdo oo jilibka uu wabar kasii ahaa lala baxay oo hargeysa lala tegay nobody talking nobody iyaguna way ku faraxsanaayeen oo markii dambe dee wadigii arkayay afar jeeblo kamid ahaa ninka habeenkii reerkiisa lagala baxay inuu lahaa waan soo waxbaan soo bartay waan koray siyaasad ahaan baan koray meeshu ku koray garamaayo malaha jeelka hargeysa hadda cashara loogu dhigay I don't know laakiinse qodobka meesha yaalla waxa weeyaan war cawradan la qaadayaa miyayna aabe lahayn miyayna walaal lahayn miyayna lahayn cid u danqanaysa gobolkan midda kale hadduu yahay geeru go-an oo waxa weeyaan de daabiyad bilaa jeela bilaa stationa bilaa waxba de in la sheego miyayna haynoo kuwan xataa stationka jooga inta laga xidho meeshan maana laga dhigo bakhaar oo waxa weeyaan milixda lagu rogo ya ya meeshi meeshii saldhigbaa ku yaalla jeel hoosea ku yaalla waxaan gebile loola doonanayo bal hadda waxaan kuu sheegaya gebile daabiyad bay ahayd markay dila magaalada ahayd maantana dilay cuntay oo waan aaminsanahay gebile ina dila cuntay waan aaminsanahay weliba system oo siyaasadeeda ku cuntay wa okay fine hadda maanta boorumay rabtaa inay cunto waa lasa soo dhaafa wixii o dhan boorumay rabtaa inay cunto daas waxa weeyaan maanta qofka gebile lagu xidho ama wajahale lagu xidho inta lasoo qaaday boorume lama keeno xeerka markaa u diiday qofka gebile lagu xidhay inaa boorume la keenin iyo ka boorume lagu xidhayo xeerka u ogolaaday in la qaado oo gebile la geeyo bal waxaan rabnaa inay dadkan meesha jooga ee dee laanta ku faraxsan ee le anagu laan baan nahay oo waxbaan ku haynaa bal inay xeerkaa keenaan midda kale xildhibaanada meesha jooga ee shaqo tegey way shaqo tegey waa sax weeyaan ama esanam iska dhaadhici ama waxaa tidrahdaa taarikhaan baadha ama waxaa tidrahdaa waxa weeyaan cabdiraxmaan ciran taageeraya ama muusa taageeraya aday kuu taallaa laakiin adiga ahaan shaksiyan bal waxaan aad ka mid ka tahay systemkan aad ku faraxsan tahay ka mid tahay sharcigiisii iyo nidaamkiisii balkeen hadda dadkan maalin kasta laga soo daabad guraysanayo waxa weeyaan boorama maxaa burcaynta looga keeno boorama loogu xidhi laay maxaa inta hargeysa laga qaado boorama loogu xidhi laay maxaa berberinta laga qaado boorama loogu xidhi laay bal waa simple question oo qofka jahliga xataa uu ka jawaabi karo marka waxaan qabaa ani waxaan leeyahay warniyo waxa weeyaan intaad ka kacdaan fadhiga waxa weyaan in stiid gaara la sameeyo in aan la dhiilgarayno si ummaduhu wax ula dhiilgaraynayo wax layskula yaabayana ma jirto maanta xasan sheekh madaluug annagoo ah waa annagu madaluug reerka madaluug farmaajo xoogaa kaga soo saaran waa madaxweynaha maanta waxa weyaan somali national matalaya ee waxa weyaan ku sultan maanta ya kamuu faanin reerkiisa uu ku broud im very proud buu yidhi inaan ahay hawiye oo madaluuga anugu waxaan leha anugu gadabuursiya im very proud inaan state gaara noqdana im very proud inaan lasoo noqdo waxa weeyaan madax banaani saxa oo siyaasadda layga dhacayan soo ceshadana waxa weeyaan am struggling am ready waa ka baxaymaasuta elias gabagabadii baaqa ugu dambeeyee soo dir aad u dirayso bulshada ku daawanaysa kuna salaysan gabdhahan cawrada maalin walba la gundhinayo wiilasha la dhashay siduu sheegay tiktoorka aabayaashood baa jooga ilmaadaradooda jooga xildhibaankii ayaga matalayaa jooga bal ku soo dhawow arrintaasi iyo baaqa ugu dambeeya waad mahadsantahay mar labaad faysal aad baan dhowahay hoos baan ugu degayaa ma hal kelmadood xisbiyadan uu walaalkeen furay iyo xisbigan gobolkan awdal ee ku suntan xisbigan gadigursi walaalkii waa maadsan yahay rofesor axmed ismaaciil samatar fikir fiican iyo balaaqo fiican waa leeyahay laakiin fikir ahaan anigu haddaan ka dhiibto sidaa uu doktorku sheegay waqtigoodii adduunkan eeg markii guri la dhisaya waxaa la dhigay seeskaa la dhisaa dadkeenna waxaa loo qariyay wax la yidhaahdo mujaahid maalintii 1993 maalin waxaan garanayaa boorama dhexeeda nin intuu hargeysa ka yimiday nin walaalkay u yimido yii guriga kiray war bal horta adu bal cid atahay noo sheeg baa lagu yidhi markii dambe isku sheegay gurigii baanu la raadinay waa 1993 dadkeenna horta waxaa loo qariyay wax snm la yidhaahdo oo mujaahida iyo wax nabad la yidhaahdo ayaa isku yimiday markaa soomaalidu waxa weyaan dadkeeni waa meesha waxaa jooga waqooyi waa mujaahid iyo mujaahid quude anigu waxaan taaganahay ninaad shalay baratay inaad shaati cadoo dambe siiso waa
aad bay u dhib badan tahay. Haddii xisbi la dhibasayo, xisbigu wuxuu u baahan yahay awood siyaasadeed. Meeshan ma taalle waxaa taalle mujaahid, ilmahooga yara shan jirka ah iyo kulli waxa ka dhadhacsan mujaahid. Dad mujaahida iyo dad aqoon leh meel isugu iman maayaan. Wixii horey inaga khasaaray 100 sannadood siyaad baraa xun baa la leeyahay, innagu waxaynu beesha hargeysa ka faa'iidinay oo dhib ah ay nagaga daray siyaad baraa ay sheegaan. Dadku inay xisaabtamaan waa waajib Ilaahay saaray dhulkiisa iyo dadkiisa iyo wuxuu leeyahay inuu xisaabtamo waa waajib. Hadduu habeen iyo maalin la soo taagno Somaliland baan ahay, SNM baan la shaqaynayaa. Wata uu daran ee maanta ilaa maanta aan ka soconlaanahay waxa ilay noo arkeen dad ilbaxa oo aan isdilaynin oo isxeerinaya oo lagu dul noolaan karo. Sababta maanta laynoogu durnool yaa saasa oo gebile oon 900 aan degannahay oon deegaannahay, in dad yar oo Jabuuti laynoo dhaafaya, Hargeysana aanan maaragtay dalooda 150 degganayn oo Hargeysaba laftigeeda ku ah maaragtay marti ay idhaahdaan gebile baanu leenahay. Waxa weeyaan waa siyaasadda mujaahidiinsan ee shalay bowrama aan maaragtay gacanta ugu qabanay. Marka anigu waxaan leeyahay walaalkay Cabdi Ismaaciil Samatar, meeshan Faysalo horta magaalada markaan soo galay wadankan Yurub, Ilaahay wuxuu ila kulansiiyey, Ilaahay maxaa ahayd nin professor ah Cabdi Ismaaciil Samatar baa Ilaahay ila kulansiiyey. Kabacdi telefoon baa soo yargalay aska xadhay Ilaahay wuxuu horta hoosaan ugu dagay Faysalo, hoosaan ugu dagay Cabdi Ismaaciil Samatar baa Ilaahay gundiga gabagabaan ku jirnaa. Macnihii waxa aan waxaan ka hadlaya kaliya maalintii wadankan soo galay 5 daqiiqo Cabdi Ismaaciil Samatar siiyey, wuxuuna ii siiyey walaaltinimo iyo tolnimo 5 daqiiqo magaalada Stockholm baan iska celiyaa. Aqoon fara badan oo markaa aan watina ma jirin, waxaan aan intee soo galay wadankan 5 daqiiqo aan ku shaqeynaya. Marka aan waxaan leeyahay walaalahay talbayn wadanahay siyaasadda hoosta aan ka soo dhisto baawar baa lagu shaqeynayaa. Baawarkii haddaynu weyno waxa weeyaan reerkan isisiiyey Somaliland iyo waqooyi inaga socon mayse beri ka maalin, dib ha laysku noqdo. Wixii la leeyahay ummadda gadiibsi leedahay ha la soo hurgufo. Nimankan waxay dhaceen aan dib ula soo ceshano, taasan hadalka ka baxaya. Waxa weeyaan nimankaas baylaha dambe yaanay naga helin. Waxaan dib ugu soo noqonayaa Allaahumma salli ala Muhammad hablaha la guranayo Faysal. Horta waxa weeyaan siyaad bare iska fariisi Ilyas, mobilka telefoon bay soo galanay, telefoonaduna waa iska dib badan. Horu saruqad baalka saruqad wali. Okay, kusoo gunaanad markaa Ilyas soo waa soo gunaanadaya Faysal. Hadalku waxaan kusoo gunaanadaya shacabweynaha iyo dhageystayaasha, waxaan kusoo gunaanadaya dadkeena in la gurto oo Hargeysa la geeyo. Horta waa tabtii laga faa'iiday dowladda siyaad bare. Waxaanu ku biirsanay dad haraadan. Markaad u sii fiirsato nin baa maalin dhow lahaa, dadka waa la sare kiciyo, waa la hurgufinay Hargeysa, waxaa laga dhaadhiciyey qabiilnimada iyo si dadka loo dilo. Hurgufadii waxa weeye waxay noo timid innaga inay aqoonteenii burburisay iyo dadkeenii iyo siyaasadeenii, in dadkeena gabiile lagu xidho iyo Hargeysa waxay ka turjumaysaa siyaad bare wixii dowladdii qaranka ahayd ay ku ilaalinaysay sistemka, in innaga lanaga dul ilaala sistemka. Kaar waxaan leeyahay war waxaynu isku biirsanay siyaasad, dad in lanaga laayo, in lanaga xidho, in dhul laysku boobo, la isku biirsanin. Ani waxaan leeyahay hablaha la xixilaayo iyo dadkaas dudan ee darayeysan ee dadkii la dhashay way joogaan meesha. Waxa weyaan qabiilla isku tagay baanu nahay. Qabiil ku xog badan ma jiro maanta haddii qoriga la isku qaato. Laakiin dadkeena horboodaya $100 horboodaya, waxaan leeyahay walaalayaalo habeen iyo maalin waanu qaylaynaa. Dekedihiinni baa faaruqa, erboonadiinni baa faaruqa, ilmihiinni baa lanigu hoos dilayaa. War hala sara kaco oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxaad leedahay iyo waxaad ku biirsateen hala kala garto. Hadalkana waan ka baxay Faysalow, waanan baasan tahay. Okay, waya doctor waa soo gunaanadana waxaad ku darsanaysaa miyaa jira? Anu Faysal waxa weeyaan adaan kaaga mahadcelinaya barnaamijkan aad noo qabatay. Waxaana leeyahay RTV iyo howlanada ka qayb qaadatay hawshan iyada ah, iyo adigoo ah magaranaysa mediatorka hogaaminaya, waan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad oo salaaman tahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Inta ayaan ku saafmeerinaa barnaamijkeeni arliya maanta martina inoogu ahaa doctor Cabdiraxmaan Dugsiye iyo weliya Ilyas Hadaawi khiyaarta ku jirta online-ka, iyo inta soo geli doontana waanu salaamaynaa. Waxaan idin leenahay dhammaantiin guuleysta qayb iyo